in kirmaad kala kulmay, anigoo ilmaha gabadha yareen dhalay iyo hooyadeed ay garabkayga taagan yihiin oo reerku ay ugu haystaan reerkaaga noo keen, ayuu makarofanka spiikarka furan wuxuu u yiri, war kuma dhalin mana naqaane naga tag. Qof bini'aadmiya oo sidaa la dhahay hanti kama rabo, baahi ima hayso. إلهي سبحانه وتعالى حب يا فرصمة يا عافمات أن كل شيء يستوي سيء ما قرته داهرو وحان ربا ولي أبي يوسف هرتانيجا ري إبراهيم شقول توتالي بتاتن وي أبي يوسف واي أيقو أبي يوسف لحدا سنة كل دواد وحي كرواين إني هو يضي يا أبهاي عفي مسامح وكلا قادان وحي كرواين لبنن oo ayaga dhiiggooda ah in odayga yiraahdaan akhlaaq naga yeelo haddii aadan adigu rabin annaga rabno xitaa ubadkan raggan annaga ay dad noo yihiin qof yiraahdo waa laga dhaxwaayay naftu waxay ii go'aamisay inaan islaamkaas soomaalidaas maxamed ee diinta islaamka haysata ee caqiidada haysata tawxiidka ku walaaloobay inaan dhexdooda soo dhigo waxa ay yihiin aan maaragtay halkaas ku cadeeyo soomaaliduna ay iga qabato maxaa maxkamad kartaa waxaan ka rabaa nimankaas in ay iisoo aaday soo xaadirsid telefoonka aabe ma haysaa may ana helay kow maxaa kala hortaa in aabe aan la hadlo kow inaad la hadasho maxamed ibraahim shakuul iyo xasan iyo axmed nuur macalin qadiyad kale oo gaaran nin walbaba ereygu yiri baan ku siiyey axmed nuur macalin wuxuu igu yiri oo maxamed ibraahim shakuul la dhashay iyo xasan ibraahim shakuul ka weyn labadoodu ka weyn yahay ayuu ka weyn yahay wuxuu igu yiri ha family baan leeyahay hadhihi niyadaada ka saar you are so alone maxaan ku mutaystay ereygaas maxaan ku mutaystay kow ninka aabbahay ka weyn wuxuu igu yiri waxaad u hinaasan tahay in maraykan lagu geeyo laakiin cid kuu soo jeeda oo maarata ku geynaysa male haddana munaafaqad kaleu igu sameeyey ficil aana geysanin adeerkii maxamed ibraahim shakuul anoona xabashe u kaxaysanin 94 intuu yimid etoobiya dirdhabe anoo masaajid seexda aan ku ihi adeerow hooyaday gaaja hayso walaaladay gaaja haysa anigu masaajid baan seexdaa kolkol dad baan u shaqeeyaa xaafadahan ka shaqeeyaa adeero macaano baasaboor baa niman hawiyaa kelmaddan ku dheeg laba nin oo abgaala waxay lacag isugu goyay soo daray burhaan cismaan xasan ninay yidhaahdaan oo waceysla ah iyo cabdi cali xurjaan oo nin la yidhahdo oo waceysla ah oo absuga ah iyo axmed xasan geedi iyo axmed xasan geedi oo absuga ah ayaa lacag isugu kee soo daray addisaba gudaheeda waxaan ku yidhi adeero baasaboor baa la ii siiyey ala ii soo saaray tigidkayga bixi aan reerka maaragtay balseef gareeye reerka daahiro wuxuu ii qabtay ballan ah after 1 year saddex bilood intaan nairobi jooga waaye saddex bilood markaan soo noqdo war intaasoo dhan maxaad u warwareegaysaa baan ku yiri naagtayda walaasheed oo nairobi ku xayiran baan ku socdaa ugu yiri naagtayda walaasheed oo nairobi ku xayiran ayaan u socdaa buu yiri markaan arrimaheeda ka soo dhammaado een kanada tago waa markuu kanada joogay een kanada tago ayaan kuu soo diraya buu yiri oon saddex oon shaqo bilaabo waa $100 waaye oo tigida $600 oo xilligaas ahayd $600 oo bir waxaa marka eray baa iga soo baxay aniga eray baa iga soo baxay daahir waxba qarin maayo awooga ibraahim shakuul hadduu ku dhali lahaa baan ku yiri ya sidaan iigulama hadasheen baan ku yiri masaajid baan seexdaa baan ku yiri xaafadahan suxuunta u meeraa baan ku yiri banaankaa marmar baryaa baan ku yiri reerkii gaaja aalaysa baan ku yiri sanad iyo xoogaa kadib baad ii qabata baan ku yiri inay ibraahim ahayn baad ii sheegta baan ku yiri hooyada u tag wixii ay kuusoo sheegtay iigula soo noqo wuu idharbaaxay marka weligay afkayga kama soo saaray ereygaas waan qarin jiray cali oo aadan meeshaas boynti ka hela wuxuu yiri subeer oo waxaan arkay amxaaro wato maxamed ibraahim shakuur raas hoteel ku weerari rabo uqsun billaahi alcadiim allahay abuurtay baan ku dhaarnahay maalinta qiyaamaha waxba iima jirto kan waxa ay igu xukumaysaa inay kaalinkoodii gabeen 55 sano ka badan inaan single beer sanahay
او علتها غير عله كلب رسول الله الذي وحان قلب صدنا انا قرنين قف الادمي يكون حد قد بن انا كي واحد ضلي ما هي كي لا ضلي بان هاي كبدي لا قبي ما هي ويل كي لا ضلي بان هاي هدي ابا هي هويه اي واحد احمرين بزنس كي هدو يا هي اون قانغار هي بزنس كي يكون نقن لها لكن واحد كما بوغي با الله اعلم الهي با مخراتك واحد كما بوغي واحد احمرين اوكي هذا لا تطور ماذا أمرك عن هلي وامحي أحمد نور معلن عن كهلي نك أي جورسة هو يضي إنه السنة هاي نصب أحمد نور معلن أفكي سان كهلي لا شو جبتها شو أوكي هدوس النصب أهين هدوس النصب أهين أهنيكم نصب ويا نصب بس عبد السلام باير نلي ما نصب ويا نك راح نصب ماله بس عاوز كنت استلك نصب ويا هاد نك هيدا جورسة أنا هوسيد أيق وجعلي هنا ويل أنا جوه في وجود المية إذا كان إذا كربا أما عفوا سهر نقضه إلهي درتي سأم كتجو أنا قطجو ربي سبحانه وتعالى ما دام إلهي وكرني ولي الأمر جي وكرني وإلهي ويري وأضيع الله وأضيع أم وأضيع الله وأضيع الرسول وأول الأمر منكم ويري أول الأمر جي جواي وأكيد إمام ولا وأكيد دون ذي كان واي حاضر دول مجلس وقاضنا يا دول مجلس وقاضنا وحمبارا يا لكن كلمة ولي كما هي الآباء آبو كاس يا يعني سيدنا وعفيا إلهي الله يا أبي أخي سلامكم معها دي قد معها سلامكم دي قد معها ها سلامكم دي قد معها سلامكم في أبها يعني قلبي في عن أيوب هيا ومدى مركات سوهر استاجس إن الحمد لله ونحمده وعدينا يسوه إلهي سبحانه وتعالى محور أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم أفلا تعقلون تتكيب أدوانا قفر إيسا You are the dirt deepest dirt person هدان أنا وصقدي أقول ما إلهي سين دضوح أقوش هيا سين أمد إسلام أسوهر استاجا أو إرادة إلهي الله قبقه توحيد كوان نوعا صلاة واسدا يا أخي فيري لما نقض صاحب الكيلين لما ميسان لإنا نقطه ولا قف في عينها هل ميسان إنا كعبر تهابون ولا الكامر كاد له هذا الشو ضدك وحشك نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام مركي حجك الله كاني يا ما ضحى إن لحيرة أيو أمري صحابة نول بابا حوغا يلمدو ديدي oo xogaa iska ma diidina xogaa way la yara adkaatay gurigiisa dib ugu noqday haweenaydiisa soo bareed ayaa maaratay ya rasuulullah waxay tiri markii hore bal adiga soo fariis adigaan ku xireey asaga loo xireey kadib banaanka baxbay tiri iyagoo qof bil aadmi la weydiinin xirta la dhihin ay wada xirteen saxaabadu alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anhu ma garatay amarka nabiga ishaaro ayay ku qaateen ishaaro inu madaxa yuul ka dhigay maadaama markii hore uu hadlay ay maqli waayeen hadda marka isagoo yuul markuu u yimidna nin walba isayaas amray ma garatay marka waa inuu horta ehelkiisa sheekh maxamed ibraahim shakuul sheekh shakuul ninka la yiraahdo waa inuu isagu iswacdiyaa isagu waa inuu iswacdiyaa isagu waxa isu sheego isaga iyo walaaladiis waxay isu sheegaan diinta ay dadka gaarsiinayaan ay u sheegayaan naftooda war nin waadi biyo dul fadhiya oo isagu ka hadlaaday yahay weeye qofka bilaadmiga aan ka hadlayo ma aha ibraahim shakuul maalintuu dhintay anuu meel cidlaan soo istaagay meel cidla ah qof arrinkay ka hadla qof bilaadmiga arrinkay ka hadla ma arag walaalkay baa jooga oo kale jigjiga ku nool oo sidayda oo kale loo tuuray hooyadiina maraykanka joogtaa نبيل عبد السلام إبراهيم شكول قال لي إبراهيم شكول نكي رب نبيل بوصو أركايا
ninka ninkaas tuuray ayaa anagana dhalay curadkiisii ahay marka maxkamadda sharafta leh waxba yana daalinin waan u dhibanahay dadkan sidii aad hooyadeena ula xiriiri lahayd waa qof xanuunsan u dejiya ilaahay ma aragtay muraadkiina ha idin sahle iyada u dejiya marka aad la hadlaysaan iyadoo qolo miyay tahay waa itoobiyaan weeye waa qof islaama ahludiina xaafidulqur'aana hataa iyadu way cafisay anigu waan la hadlay hooyaday waxaan ku hooyoy da'baad noqotay aakhiraad u socotaa barina ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa adoo qof kugu dhegan yahay ama aad ku dhegantay inaad tagto ma fiicne hooyo iska cafi isagaan xal u waayey cid aan u maraan garan waayo qof aan u maro inaan adiga ku raadiyo laba bilood aan ku raadinay laba bilood 2 months cidaan u maraan garan waaye midiyaha inaan soo fariisto oon sheego oon idhaahdo hadaaala hadlaayo ilmasha kuulna waa la hadlaya fimilan banahayba waa ibrahim waaye fimilan nahay marka imankaasi animesha uwey ku dhasheen way kasoo jeedaan waxaan ku yidhi daahirow aan kaa dhexgalay adoo ku haystay waxaan ku yidhi ha igaarsiinin baan ku yidhi ha igaarsiinin inaan maaragtay aan mediahas istaago social media inaan istaago stanishway cindi muqaabala ma fahamtay inaan mediaha istaago oon facshar soo istaago ha igaarsiinin baan ku yiri wuxuu iigu jawaabay ma taqaanaa mediahaba annaga abuurnay uqsun billaahi alcadiib mar anoo kaniisad seexdaan la hadlay waxaan ku yidhi adeerow kaniisad baan seexda waa markuu jubbaland tartankeeda dhaynaha lacagtaa maaragtay intuu soo raseeyey isku soo sawiraaye waaye adeerow kaniisad baan seexdaa baan ku yidhi ima dhihin kaala camal baan kuu yeelayaa ima dhihin mar baan la hadlay mar kalaan la hadlay liibiyaha kolkaan soo maraayey 300 ba ayaa allahu sheekh umul iyo shibile iyo ardaydii jaamacadda khartuum baranaysay qayladhaan ma taqaana qayladhaan ayaa 300 looga qaaday magafa markaan ku dhacayna anoo bir laygu garaacaya naadeero bir baa laygu garaacaya 300 shalay kaa bixiyey deyn baan kuugu qaaday buu igu jawaabay uqsun billaahi alcadiim adeerka hadduu yahay ma sidaasuu kuugu jawaabi lahaa qoo dhacay xerada xininta nimankaas way kibreen way dhargeen waxay rabaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu buuxsama mar buu naaqusiyaa dad noonool dadka kaaftoomay halkaas ka laabo halkaas ka laabo hadda noosu see ku tah daahir halkaasaan ku jiraa halkaas maxay ahayd waa container haye khalfaar meel layidhaah aan ku jiraa bishaana ayay dhiman 12-aad hadday dhammaato waxa waaye albaabka ka deg waaye meeshaanna sharci kumali aniga meeshaan xoogsi baan u imid talyaanigan waxaan ku leeyahay sharcigii xumaaye bilo-aadminimada ma garatay waa daalay 14 sanaan joogaa meeshan wallahi billahi waa maalta weeye maalta maxaa ka qabataa maalto maal baan ka laamigan istaagaa laamigan haddii aan helo saaka waan taagnaa waan waaye salaada jimcaha iska aaday haa beri subax waa ka lahayaa sabti waaye haddii la helo 30-40 wixii la helo alxamdulilah nimco nolosheeda waa ku filanahay qof bilaaadmi inaan horsado ma rabo ama laakiin raggani raggan buugooda in 20-ka milyan ee soomaalida dhexdooda aad ku furto haddii ay toobo waana keeni waayaana soomaali shalay iyadaa maaragtay dad ka dhigtay talyaaniga 9 sanaan derbi jiif ahaa haa markaan soo galaayay ayaan dembi galay waxaa igu qufulnayd faraha hadday kaa qaadaan dadkani maca salaamo noloshaada halkaas ku baaba'day intaan